qarax xoogan ayaa maanta ka dhacay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan wuxuuna ahaa mid loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyay qaraxa ayaa ka dhacay bartamaha magaalada gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo Horseed halkaas oo ay ku yaaleen maqaayado iyo goobo kale oo ganacsi lama ogo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxan walow la soo tabinayo in dhimasho dhaawac iyo burbur hantiyadeedba uu jiro waxaan ognahay in magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka mid tahay goobihii ay ka bilowdeen dagaalada ay dawladda kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab